حسين آذن عيق حسين دير أفايانكا حرون تاقل كمدح تويدا سومالي لان أو قيبا كمدا ورباهين تاكلها ليي حرون تاسي وحا وفافاهين كبحيي حالة عافي ماذا مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو أو هادا إن مداه كسوغان ودن كايمارات كعربتا غارا هانا مقالدة دوباي وحان وافايانك وحبا كمتشران كوتي المامي وراركا الشيغي يا مدحوين السيلانيو أو هالكا سيكو غلي غلين waxaanu sheegay in lagu sameeyay baaritaan dhinaca caafimaadka afayeenka oo arimaha si ka hadlayna waxa uu yiri jumciina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay dalka imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada abu dabay ayuu safar ku tagay madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegareynayay alxamdulillah rabbil caalamiin wax dhibaato kama soo bixin caafimaadka madaxweynuhu 100% uu wanaagsan yahay kaliya dhaqtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro qabsinkiina one day care buu galay waa laga saaray caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay guud ahaana hawlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayay iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayay ayuu halkiisii ka wadaa galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda imaaraadka carabta qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegay meediyada iyo siday warbaahintu ay magaraan soo qorayso waa one day waa maalin keliya ayuu ahaa oo jekaba jebabkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro qabsinkana waxa weye jeexitaan ma aha laser system baa lagaga saaray alxamdulilah madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa wax mashaakilina ma jirto dhakhtarna ma yaallo qalliin weyna muugelin marka hawlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu magaraysa one day kerka uu galay xaaladiisa caafimaadna boqolkiiba boqol ay aada u wanaagsan tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu kusoo noqon doonaa si uu usii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gabagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa boqolkiiba boqol wax mashaakil oo jiraana ma jiro sidaas intaasaan idinku yeedhay waxay duruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable xarunta aqalka madaxtooyada somalilan hargeysa